السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعن وناكسن داو ديال ملو البودني الدافئة كجوتان إسيو اللي بوا النمق لسان حال كاني واتشنا الكيني واتشنا الكاني بداني ميديا فالان هدي أتكو عصوب تايا مستردا وغي سيدنا حريث لحنك عاصن ناتنا لك السبسكرايب سارتو كان بلد كنا أدو قندو سياد أول سعطو موقع الله سو سعطو مرولبو وحن أتاقن هاي إن آم إنا كفر حد قلينو ماانتو حاروا إنا حال كان باب أو قدرو ويل صوماليت أو داير أخ أو الوحد يقول جرو ويلكا وحالي راه ذا صعدال وعليه بلير أخ وحوش سيدو نوشاقي دائني سوحي جرتا لواتني ستحسنو وحيالان إنها اللي يابك لأي بناها وحواي عن صعدال هذا الكيس بناها كمي دها وحوض هاي حاجرتي مقال همين أحسن دابنه ويلكا وحوض هاي أنيقو waxaan fanka u soo galay horta fanka wuxuu dhahay in wuxuu kale wax sidaxay dadka soo galayeen mid waxa way wuxuu dhahay talent ayuu leeyahay oo macnaa fanka ina maadaama wax fanka uu baahay mid waxa jirta amal in qofka macnaa lacag u leeyahay amal oo gaajay u geysay ninna ma ay ku sameeyaan socdaal wuxuu dhahay in hal ma kale reebo inta kale mid miyana mihi hadeen qof macnaa wuxuu dhahay ina magac ma raadinayo dhahay had gaaji imi geeno wuxuu dhaa amal ee wax gaaji maanta fan ii geysan ma jirto dhaa amal laakiin wuxuu dhahay hal sano koor ayaa waxa ogaaday in ina aan leeyahay talent fan balagay sama shaayada ina leeyahay talent fan ina talent sidii aan leeyahay waxaan xusuustaa is aan koor qabna daawad yar waxaa jirtay fanaaniin aad u weyn amal bulshada Soomaaliyeed magac ku lahaayeen waxaa ka mid ah nin yiraahdo Axmed Khayr Cabdulla Bax ma sha Allah oo jugo xamarankuga waa arta diinta ayuu hadda faafiyaa fanaan buu ahaan jiray maanta la taagan yahay dhibka iyo qaxarka uu fanaanada ka soo maray asaga ma garan karaa alle ka do waxaa jirtay nila maxamed mubaarak nila maxadbiki mu'minina camal fanaan ninka ka cod maanin la arkaa labada nin waxaa jirtay nin raabar ah oo magac ku lahaa dhinaca fanka siiba khaasatan Nairobi ilaa Nairobi dhanaantay Nairobi oo la yiraahdo Xabiib Sheekh Xabiib maasha Allah haddana fanku ka baxay waa aragtay dhinaca qisooyinka uu ka sheekeynayo mid walba qisoo ka sheekeyey waxaa jirtay Axmed Qeyr oo aragtay waxaa jirtay Qudbuu macnaha kusoo jeeday Koonfur Galbeed Baydhabo waa aragtay uuna macnaha wuxuu ku nahay wuxuu ku oonayay camal dhibka macnaha fanka soo mar camal iyo suuga shalaatisay maal ahas ay no hadirtay muqaal oo soo saaray in Xabiib oo joog masajid ma sha Allah asagoo ka hadlay amal oo leey fankan inaha waxyaabo kala kulmay silac dhibaatada uu inaha kala kulmay heer wuxuu dhaa dadka muslimiinta ee bulshada Soomaaliyeed yaani wuxuu dhaa ka dhashay community inay macan subhanallah bal fiir wala waxa arkay ninkii yara dhalinyarada ee Soomaali wuxuu leeyahay fankii inaha waxa arkay dhalinyaro yaris amal oo fankan inaha hadda bilaabay kuwaasoo kulaha camal fanka aan arko inuu camal ani ii baahan yahay walaal war fanka maxay dhaxlay heesta soo qaaday waan walaal arno walaal waa tii aan arkayna camal ma fahanta heeskeen waxa hadaan ka hadli karnaa walaal mid kale haddii aan ku sheegay fanaan horta talent fanaan mili daday haddii aan noqoto haddii inaa fiisikul ahaan tahay mili kartaa fanaan ma noqon kartid laakiin Soomaalida dadka anaa ka dhalanay Soomaali hadaan nahay waa iska walaal ma braar walaga walaal ma fahanta in laga walaalna ma ficino Soomaali ninka walaalkiina Ingiriiska ha ka walina marka walaal heesti ma hore aqaaday mid inaa fankaad wax ku kordhinaysa mise fan Soomaali midna ma ahan waxay un ku soo gudhin un dambi un baa ka qaali iyo micnaha faasiqo ma ka qaadad haddii inaa ay hurwaas inaa micnaha fanka ku soo micnaha aad gashanay oo micnaha ay kaag on tahay oo talaad ay tahay oo tiin ina aysan ahayn anoo halkii waa tahay wiil Soomaaliyeed baa tahay brother in lagu dhiiqo lagu geliyo ma doonaani diyaar dhumiin daayad ah mid aan ku faraxsanahay ma ahan xitaa haddii fan aad tacmal oo maanta talent fan aad lahaleed anay fan soo gal ku dhilaan fan maanta waxa lagu soo ordo mise anay aan kuu dhiirigelin ma ahan cadaab iyo faasimo in ma xumo ii sharaf dumi ii macna dhigritada ee baarantigaada macna ku dhaartay waalidiintada oo baa meesha ka dhaxlay ma hadda inta shuu qabsto shuugaad macna inta soo dhiji aal wadaani oo may hadii taa idhilad fanaani adiga ka weyn baad jirtaa amal yaa maanta shuu dhigan lahayn
hadii ama raadinsani tiktok ama markaa tiktok raadin ma soo gelitay tiktok waxa ku ekoma walaan leed aniga hadda nina yuma ka horeeso marar badan soo daaw marar badan even brother nin dareera tahay laatin ta xasana jirta diinta baro sayid muadim kan ma sha Allah youtube sameeso walaalaha ma lam youtube ka shaqays ka asaga xaraanta iska ilaali sawra gartman aan fanaannimadani hadii xitaa ay dhacayna fanka adiga hadii dhacdo ma aaminsan in ay lagu baahan yahay fanaan dadan hadii ay dhacalak in lagu baahan yahayne hadii dhacay lagu baahan yahayne fanka waxaan aysan maaha baa fanka waxaan aysan maaha ani walaalkii ba tahay wiil Soomaalad ba tahay aqoonta isku weyn isku malihin maanta inaa ku digshaan ku digaan inaa tanika waan ku adkarna u dhaan ma jirto laakiin waxa la alayab anaka hay soo qaaday waxa umeynaa iska joogan garan wiil kasto inaa taan weynaa laakiin markii arkay wareysa ilaa qaal amal wareysana markii arkay in inaa soo ahalays waan yaa wallah waxa inaa halka inaa aan la jeeyo xakimada fankan inaa Soomaaliyeed dad baa ku soo ciyaaray dad baa macnaa ku dheelan dhaleera fankan macnaa inuu aniga i baahan yahay waa wax iskartana ka wadi wax iskartana ka admisa ka dhab war fankan Soomaalida dane fan iska daay inaa dayacan iska daay dhulkeena macnaa iyo waddankeena iyo dawladdeena baa macnaa loo aan macnaa dib ka arta kasaarta mushi faa'iido aan kor la sanay waxa jirta waxyaalo fara badan oo macnaa nafsada u baahan waxyaalo fara badan oo xajirta nafsada wax u bedeli karto hadii maanta aan noqoto qof quraan macnaa aad barto amal oo ahli diin ah macallin dugsi ah hadaan noqoto oo intaas oo ilmaha da'da yar hadda soo garsan inaa aad quraanka u dhigto inaa quraanka axfidiso waxay ahayd amal wax ninka asay bulshada wax u qabtay maanta ma aanu xadiina amal ninkaas socdaa la waa nin macnaa ma sha Allah dhalinyar ah waa nin wanaagsan waa nin ahlu khayr ah waka quraanka dadku baraa lacag fiican u haalna kiil amal dad maanta dad inaa ay soo saartani inaan laakiin fan war fan wax ka dhaxlay walaal fanka aku soo urdi salaada waxaan inaa ma kareeniso wax ka dhaxlay baa xumi ee heesa loo heesta meel walba ag shabaab inaa walaal oo hal qof oo kuma nayn markiis oo dhaam Allah wiil kana hees ma aanu soo qaaday markiis abwaana ismi amal wanninka abwaankay loo dhaqay ku gali ninka walaalka abwaankay heesa ku sameenay hatta ereel fiican kuma soo qornata aamana inuu abwaan wiina taa aan ilaalka hawdu yahay marka walaal aadan ina aan halkan kaga salaamayaa kulbu waxaan filayaa ina mina aad idaawo doonto ani ahaan tiga talidey waxa waaye fanka in uu sameeyeen wax wanaagsan wax lagu soo ordano maahan haddii wax wanaagsan yahay waxaa ka sheegi lahaa faa'iido u leeyahay waxaa ka sheegi lahaa dadka maanta fanka bixin way jiraan oo la ognahay dad inaa magac ku lahaa bulshada Soomaaliyeed fanaaniin ahaa cod macaanayn ayaa fanka baxay ordo kaas misaajida ka tar ardo ee uu yoonayn subhanallah sababta ma waxa waaye waxay ogaadeen xanuunka inaa damir xumada uu leeyahay fanka fanka hadii aan umalnaas in wax laga dhaxlay my brother marka aad dhigtaad ka shalayn markaas u dhaxsagto daawadayaal waa maasintiin halkan oo bidan media fadlan hadii aad ku cusub jinaalka subscribe share